ururka qareenada oo saxaafadda kula hadlaya gudaha magaalada hargeysa ayaa madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxay ku bogaadiyeen kuna hambalyeeyeen qiraarkii uu ku kala qaaday wasaaradda cadaaladda iyo qeybta garsoor amase maxkamadaha dalka taasi oo madaxweynaha somaliland digreeto uu soo saaray miisaaniyadihii maxkamadaha degmooyinka iyo maamulkooda iyo sidoo kale shaqaalaysiinta halwadeenada garsoorka uu hoosgeeyey maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somaliland taasi oo muujinaysa inuu garsoorku noqdo mid ka madax bannaan fulinta iyo sharci dejinta waa kuwan mas-uuliyiin ururka qareenada somaliland oo madaxweynaha somaliland ku bogaadiyey qaraarka uu madaxweynuhu ku hoosgeeyey miisaaniyaddii garsoorka maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda somaliland iyo xukuumaddiisu ay hirgelisay waana qodobadii waxna weeyaan dastuurkii oo magaransaayey la dhammaystirayo amba hawlihii dastuurka oo soconaya isla markaana waxaa ku mahadcelinaa ka mahadcelinaa sida fiican ee madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo garsoorkii u siiyey madax bannaani kaam ah aada iyo aada baan madaxweynaha ugu hambalyana tallaabada u qaaday guddoomiye aadan xaaji alle waxaa loo leh nasiib baad u heshay inaad maanta adigoo xafiiskaa jooga arrintaas timaado arrintani markaa waa hortay kuma imanin macnihii dee wax fudud oo macnihii halkan iska timi boqolaal goor ka badan baanu ku samaynay inaanu ka qorno muxuu ahaa laam sal calaa maxamed iyadoo daabacan iyadoo miidiyaha kala martayba inaanu macnihii ka dhiirigelina ama ka dhiirina inuu garsoorku saasi ahaado oonu dee macnihi haynta lagu soo wareejiyo budgetka iyo maamulka uu ku mahadsanyay madaxweynuhu maamulka iyo miisaaniyadda dhaqaale ee maxkamadaha hoose ee uu ku soo wareejiyay maxkamadda sare jamhuuriyadda somaliland waxaan bogaadinaya madaxweynaha tallaabada qaaday waxaan leeyahay dadka kale ee reer somaliland xisbiyada qarankuna ku jiraan tallaabadaasi waa mid guddayasho mudan aada iyo aada u hambalyaynaynaa tallaabada la qaaday waxaanu se sugaynaa oo tabaynaa in tallaabooyin badan oo kuwan oo kale la mid a ay ahayd in la qaado digratada maanta dhaweyd waxaa laga hoos saaray miisaaniyaddii wasaaradda cadaaladda maamul jirtay waxaana lagu wareejiyey maxkamadda sare horta marka hore waxaanu hambalyo u dirannaa ula bogaadeennaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo leenahay tallaabo fiican baad qaatay oo runtii loo baahnaa ina qaado tallaabadan oo dhiirigelinaysa amba jideynaysa madax banaanidii garsoorka ee hore looga caban jiray runtii garsoorka ma madax banaana qayb badan bay ka hirgelinaysa maanta waana hirgashay garsoorkuna waxaa la odhan karaa uu madax banaanay maanta walow ay jiraan waxyaabo kaleoo loo baahan yahin laga bedelo oo laba golan loo korsaaro sida guddida cadaaladda golaan fulinta ku jira in xeergu gool la sameeyo golihii garsoorka oo gooniya haddana maanta waa tallaabo wanaagsan oo madaxweynuhu qaaday aad baan madaxweynaha ugu hambalinaynaa waxaanu dhaqan geliyey awooddii garsoorka ee ku xusnayd qodobka dastuurka ah ee 97 98 boqol iyo lix ilaa 97 awooddaas maanta waa dhammaystirantay garsoorka